gaadiidka dadweynaha ee Rush Line Bus Rapid Transit waa adeeg gaadiid degdeg ah oo socda maalintii si loogu aado shaqooyinka degmadaha, munaasabadaha iyo meelo kale. Rush Line waa ilaa iyo 15 mayl oo isku xiraya magaalooyinka Sembol, Maplewood, Van Nuys Heights, Gem Lake, White Bear Township iyo White Bear Lake. Qayb ka mid ah wadadan degmada Ramsey waxaa la yiraahdaa Bruce Vento Train, oo aanan cidna kor istaagin ilaa iyo jidkii Lake Superior iyo Mississippi. Jidkani wuxuu furnaa 1870-meeyadii ilaa iyo 1980-meeyadii. Waa jidkii ugu horeeya tareen ah oo isku xira magaalada St. Paul iyo Duluth. Habraaca naqshadeynta jid lahaanshaha tareenka ee degmada Ramsey waa qorsho hufan oo sax ah oo jid wadaagidda wadada tareenka degmada Ramsey sida ugu fiican meelaha ku xeeran ee lugaynta meheradaha iyo goobaha dadweynaha. Xafiiska xiriirka dadweynaha wuxuu ogaaday dhowr mowduuc oo muhiim ah bulshada, milkiyaasha, guryaha goobta u dhow iyo meheradaha. Astaanta iyo saameynta dhulka, badqabidda iyo amniga, helidda iyo bastuujooyinka, dayactirka iyo howlgalka. Qorshaha hawshoodan waxaa lagu saleeyay talooyinka naqshadeynta dhismaha, howlgalka iyo dayactirka u gaarka ah ee naqshadeynta jid lahaanshaha tareenka ee degmada Ramsey, talada dadweynaha. Waxaan u malaynayaa waxa noogu muhiimsan waa in la sharxo sida ay noqonayaan gaadiidka dadweynaha ee labada magaalo, sababtoo ah basaska degdega ah ee xilliga saxmadaha waxay fursad u yihiin shaqaalaha iyo shaqabixiyaasha si ay ugu aadaan ugana soo noqdaan shaqooyinkooda. Waxaa kale oo u fursad weyn u tahay ardayda ee kolejyada ee u baahan inuu saqrashoodkooda ku qaaliyoodo. Increasing costs of higher education. Marka la wada shaqeeyo, Rush Line BRT wuxuu hagaajinayaa tayada gaadiidka dadweynaha ee East Metro, iyadoo la ilaalinayo jidadka lugaynta, baaskiilada iyo beerta nasashada ee Bruce Vento Trail.